soo gaadheen magaalada Gabeley, sidaan horeba u sheegay oo qadar nasasho ah hoteel hoteelada Gabeley ka mid ah ay ku qaateen. Waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii wafdigaasi, khaasatanna guddoomiyaha shariikada dalkaasi Liibiya u qaabilsan maalgelinta dhinaca dibadda, waxaana uu ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhaweeyey dalka guud ahaantiis, gaar ahaana deegaankaasi ay soo mareen subaxii saaka ahaa. Waxaana uu xusay nabadgelyada taamka ah ee ka jirta dalkani Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyo sida uu ugu faraxsan yahay horumarka ballaaran ee dowlad iyo shacbiba dalkani uu ku tallaabsaday. Intaasi kadib waxaa halkaasi isaguna hadal kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dalkani Soomaaliland, mudane Iskaarse. Iyo madaxda kale ee jooga halkan inay ummadda gaadhsiiyaan in ballantii halkan uu ka qaaday labada jeer madaxweyne, markii ugu horreysay ee laga soo doortay Boorabe, cajilad baan ka daawanayay, isaga oo togwa jaale tabaniyaay oo la yaambada qaada anagu wara wixii kale nagu hadleeyay. Ilaa berigii waa la daba socday, waa lagu daba jiray. Markii ugu horreysay ee uu meel bixisa inaan meel bixisa macuuno oo aan ahayn dee humanitarian aan ahayn horumar iyo waxqabad iyo development, wuxuu ka bilaabay togo jaale, mashruuci togo jaale, yacnihi min albadaaya. Si awal mashruuc uu bilaabo uu yidhaahda madaxweynuhu ha naloo bilaabo kaa togo jaale iyagu kii oo kale kugu egaan wuxuu yidhi hanaloo raaciyo warshadii burka iyo baasadeba ka dhigaysa. Wuxuu haddana ka dabageeyey warshadii berbere ee sibirka sidii loo kicin lahaa. Halkiiba garanaysaa aynu ka filayna waxoogaa yaroo jee yar usoo qoraanoo lasoo siiyo wax yacni ummaddii oo dhan wada gaadha. Alxamdulilaah ayuu maanta lasoo noqday bacda safarkii dheeraa ee dhibta badnaa ee daalka badnaa ee muddada dheeraa. Kadib maanta waxaynu degdeg u haynaa isagoo intuu jooga aanay weliba saddex usbuuc aan filaya inaanay ka badnaynba inay ka daba yimaadaan raggii maalgelinta sabayn lahaa. Mashruucanu la mid maaha sida aynu filayno mashaariicdii hore ee inta lasoo daadiyo lacag le meesha lagu khasiri jiray dibtara lagu kala yaaci jiray. Waa mid u baahan ihtimaam xoog le u baahan oo u baahan in qof waliba hareertiisa ka ilaaliyo. Waa tijaabadii ugu horreysay macuuno caynkaasa la doonaya in magaranaysa aynu meel ku eego. Waa mashruucii ugu horreeyey ee qiimo weyn le ummadda u wada leh ee magaranaysa nin walba xil ka saaran yahay siduu magaranaysa uga dhinac gelina. Warshadda waxay ku xidhan tahay shariikadaha daraasadaha sameynaya ee iminka uu soo diraayo inaan qaydka jabaahiriya Liibiya Mucamar Alkhadaafi oo iminka soo diraya meesha ay u gartaan in laga dhigo halka ugu munaasibsan, ama togo jaala laga dhiga, ama Gabeley, ama Kalabayd, ama Hargeysa, ama meesha maartay markaa munaasib u noqoto ayaa laga dhigay. Waxaase muhiim horta in ma garanaysa uu soo baxo inaan wax soo saarka inuu soo baxo ayaa muhiima. Inaan gidigeen waxa ilugooda waajiba inaynu mahad ballaaran oo ballaaran u celinno oo aynu u mahadnaqo labadaa madaxweyne ee qadiyadaa guuda ummadeed ku gaadhay in maanta mashruucii wax soo saarka ee cuntada ahaa uu ka bilaabmo togo jaale. Sayid Mucamar Alkhadaafi iyo Sayid Maxamed Xaaji xilka ayna saaran marka waa lasoo noqonaya haddii aan la yidhaahdo raggii daraasadda sameynaya baa imanaya, hooy bay u baahanayaan, gaadiid bay u baahanayaan, taakulayn bay u baahanayaan, yacnii gacan qabasho badan bay u baahanayaan. Markaa qof walba imadan in lagu wacyigeliyo, maadaama mashruucanu kii waddanka anfacaya ugu weynaa uu yahay, in lagu wacyigeliyo. Aanu ka doonaynaa madaxda deegaankan in ay gacan buuxda siiyaan, gacan buuxda inay siiyaan iyo soo dhoweyn oo aan sidii magaranaysa Ruushka ayloola dhaqmi jiray aynaan loo dhaqmin, si dad walaalaheena oo Islaama oo Caraba oynu isku midnahay weeye. Sidaa darteed tarxiib yacnii xaddaafa ayaa loo baahan yahay in dadkaa la siiyo oo aad loogu soo dhoweyn. Wafdigan halkan yimid waxaa 7 nin bay ahaayeen,
way noqdeen darraad bay noqdeen shan raggii ka mid ahaa sayid cali iyo waxa soo haday iyoenaan iyo safiirkii soomaaliya iyo somaliland ka tirsanaa iyona gelanka dambe ay tegayaan aad bay u soo jeclaysteen safarkii berbera dekadii ha noqoto warshaddii ha noqoto oo dadkeenu ay quuska joogeen ee lahayn waxba kama hagaagayaan waxaad mooddaa in ma garanaysaa ay aad iyo aad ugu rajan weyihiin in wax laga qaban karo mashruucan saaka aanu tagnay isagoo jaarana wuu u qaadan waaye sayid cali oo ninkaad garanaysaa guddoomiyaha maalgelinta shisheeyaha ah wuu qaadan kari waaye yacnii mashruuc beereed marka la samaynayo howlo badan bay leeyihin waa dhu ilaahay sameeyo sidiisa u sallaxan waa sida uu sheegaya madaxweynu maalinta halkaa uu cajaaladeeda kaga hadlaya naantirigii markii lasoo doortay uu lahay abadu ku sameeya abuurkana ku rida ilaahay ay nala garab galo waxaanan aad iyo aad ugu rajo weynahay labadaa mashruucba sida aanu ka aragna rakii hawshan u yimi inay hirgalaan oo dhaqso u hirgalaan weliba liibiya jamaahiriya liibiya iyadu way ka dhaqso badan yihiin waxyaabaha carabta kale ama adduunkan ma garanaysaa iskaashiga yurub ha noqoto ama maraykan ama meel kasta ay tahayba way ka dhaqso badan yihiin jamaahiriyadu way ka dhaqso badan yihiin aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dee xilka ayna saaran waxaan jecelahay gidigeen inaynu markay hawshu soo gaadho lalsona sii diyaargareeyo waana sii kale horanaysaa dee wuxuu waa facebook bay leedahay daraasadiiba ay marayso oo dabeetana haddana waxay marisay surveyga dhulka ay maraayo haddana markaa wax imanaya hawl dhismihii dhulkii lasii gelayaba ay marayo maaha wax fududo maanta inta abuurka lagu rido berinta la cunaya maaha shaqooyin kuway kala horeeyaan markaas in khidoxdood loola socdo dadka dhulka ma garanaysaa la doonaya mashaariicda in laga sameeyo imika degenina inay ma garanaysaa ka hawlgalaan sida ay goordho ma garanaysaa mashruucaa shaqada uga samayn lahayd iyo uga shaqaysan lahaayeen oo ay danta guud darteed aanu qofna isugu sii dejinin dhulkii ma garanaysaa inaan la doonaya in mashruucaasi laga sameeyo sidaas iyo nabadgelyo safar baa soo gelaya mar dhow uu baxaya sayid cali isagiyo safiirka dawadayaal haddaba waxaa isla goobtaasi isaguna ku hadlay duqa magaalada gebile tinka iyadoo bishan 17-keegii madaxweynuhu halkan noogu sheegay markii uu boorama ka soo noqday banka togo jaale mashruuca ay ka samaynayso dowladda leebi wafdiguna iman doono bishan 20-keeg waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ballanta sideedii u dhacday ee u sugan inay mustaqbalkana noqon doonto wax guul laga gaadho horumar laga gaadho waftigu haddaba daawadayaal markii ay ka soo laabteen togwa jaale iyo deegaanka gebiley isla maanta gelinkii dambe ayaa waxa ay ka hambabaxeen garoonka diyaaradaha ee magaalada hargeysa iyadoo halkaasi ay ku sii sagootiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani jamhuuriyadda somalilan iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dalkani somalilan daawadayaal intaasna waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib ugu kulmi doono waa maxamed xuseen
مختار عثمان يا عبد الرحمن عثمان او اذن الله سيداسيو نبد قليو